hamigiisa ku haysan qulubta durbaba hadafkiisa ma haybsan karaayo durbaba hadafkiisa ma haybsan karaayo cirkoo hogol daadshay dhulkoo hirqanaya ninkii ku haraaday habaarane weeye hogiyo booraamo qofkii ku habaaba ciddii haylaydba inuu helo weeye hogiyo booraamo qofkii ku habaaba ciddii haylaydba inuu helo weeye. bismillaahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. anigoo ka mid ah macallin dugsi sare Ubaya dhigana ee maadada Soomaaliga maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha Afraad 2020 waxaan halkan ku soo gudbinayaa hees hawleedyo fasalada afraad wiilal iyo gabdhaba. maanta qaybtaan qaadanayna waxa ka mid ah hees hawleedka geela, hees hawleedka beer farashada iyo hees hawleedka kebada. waa maxay hees hawleed? hees hawleed waa heeso la tiriyo xilliyada hawl lagu foogan yahay, hawshaasi oo u kala baxda farsamo iyo mid xoolaad ahaatee. hees hawleedyadu waxay kula duwan yihiin xagga luuqda, xilliyada la tirinayo iyo wixii la mid ah. xoolaha ay Soomaalidu dhaqato meesi kastaba waxay leedahay heeso u gaara oo aanay kuwa kale la wadaagin. haddaba xilliyada kala duwan ee xoolaha loo heeso waxaa ka mid ah xilliyada waraabka, xilliyada geediga, xilliyada raabaha, xilliyada daajinta, milxinta ama carasiinta. haddaba maanta waxaan ku horreysiinaa ku bilaabaynaa heesaha waraabka geela. waa ka geeliyo togan baad arkaysin oo biyihii cabaya wasaanana u dhacaysa. wax shideeyo sharbana cabay shifa ku afsaar oo sharkuuma leh sidii sagal roob oo si san u daay waan sugayne geelu sabadii mayso soo simay 390 habeen oo sidkaayay sacnin maaliyo sobool sugi waa oo ku soo saar waanse kugu simay subay sabaceel seegi mayside siigo cuduriyo yaan saf kugu marin marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay macnaha geelu marka biyaha afka uu saarayo shifa ku afsaad buu ku leeyahay oo wax shara iyo khayrun ma biyaha ku cabu leeyahay. waxa kale ku jira sabada waxa la yiraahdaa ceelka halka xoolaha lagu soo horayo waa la yiraahdaa. waxa kale oo duleedka waa la yiraahdaa. environment deegaankana waa la yiraahdaa sabada. saddexda ereyga sabada waa loo isticmaalaa kolba jumlada say ugu jirto weedha say ugu jirta loo isticmaalaya. 390 habeen waxa loo jeedaa hadii 390 habeen bil aad u qaybiso waxa ka soo baxaya 13 macnaha geelu wax sidkiisu wuxuu yahay baa leeyahay 13 bilood ayuu caloosha ku sida ilmaha baa loo jeedaa. markay toban tahay ama kala taal ama lala tago waa toloyayo looma kala tago kuwii mudayada mareedha irmaan maali jirayo waa ka maran yahay jilaalkii dheer jooya adigiyo wiilkii jamala jirku hadhaayo oo la jecel yahay dayr dhalkaagiyo dayr nin guursaday dagaalalamiyo lafta duudkiyo daanku dheera macnaha wuxuu leeyahay markay toban tahay macnaha waa marka la soo joojo wadada geelu socdaan ayaa togmada la yiraahdaa. wiilkii jamala waxa weeyaan wiilkii muruqya leh iyo marka abaartu dhacdo iyo geela uunba abaarta hara iyo ninka quwadda weyle xoog leh doobka ee isku tuntay kaas uunba hara abaarta baa ku leeyahay. kaas la jecel abaartii soo hara. dayr dhalkaaga waxa la leeyahay geelu dayrtii haduu dhalo ninkuna haduu dayrtii guursado waxa weeyaan jilaalkii oo dheer ayaa ku dhacaya kadibna labaduba way taal daraanayaan way caatoobayaan baa loo jeedaa. habeenkan gudo een guryaha maro een garayskiyo guntiga u furo garaad badanuhu waygu garan jiray habeenkay goray guura guuriyo guul aroortay gami maaye waxba gabar yahay gogol wacan iyo galaydh haydhigin wuxuu leeyahay habeenkan gudo habeenkan heela soo ciyaaro aan aroortii imaado aan dal xoolii ceelka u arooriyo aan gorofka iyo ceelkii shubayo ee waxa weeyaan waan caajis kaslaan baan caajis noqonaya. marka waa la garan jiray inaan habeenkaas si fiican soo seexan buu jeedaa. habeenkan xooluhu aroorayaan xaaskiisa buu ku leeyahay gogol fiican waxba idhi kulay seexan ma wasi rogaya nin geeli beru aroorayaan hay taasoo kale uga jeeda. wax ku raadsada oo ragaagiyo raacay nirigtiyo raxmadda ahay kuma roone rabow ka ahay gugan maanta guursan maaye waxba gabar yahay garbasaartiyo naaska goloodiyo guudka haylulin afar foolaha aabba mooye aan ab kala baran
abaydimiyay wuxuu leeyahay wax ku raadsada saddex un baa ku jecel buu leeyahay saddex ku jecel waxa weeye raggii geela lahaa muxuu ahaa nirgaha yara geela raacaya iyo raxmadda saddexdaa un baa geela raaca buu leeyahay inta kale saddexdaa un baa geela faa'iido u raaca buu leeyahay kan kale wuxuu leeyahay gugan maanta buu leeyahay guursan maaye gabadh yahay mana abaar baa laga yaabaa in sanadka ahaydoo reebaadihu ama dadka waxay guursadaan sanadka barwaaqada ay tahay bay barwaaqay soo mareen bay guursadaan laakiin sanadka abaarta ma guursadaan sanadka laga yaabaa inay abaar ahaydoo waxba gabadh yaani hormarmarin buu leeyahay sanadka guur uma baahno oo ma guursanaya buu leeyahay afar foolo waxa la yidhaha ilmaha yar markaa uu yar yahay uu halka sano iyo laba sano jiro labada foole sare labada foole hoos u leeyahay marka isaga wuxuu garanayaa aabba caanaysi hooyo caanaysi umbu garanay laakiin wax kale ma garanayo sidaa darteed laakiin marka hasha loo soo lisay caanaha la siiyo markii uu iska aamusayaa haabo aamusayaa taasaa loo jeedaa horma inay timid oy horweyntahay hawsha korodhiyo habaaskaba garo mashmashiiqsigu waa mirtii xalay maalin yucubkuba waa mid lagu baray haddaan dhidibada dharaar iyo labo looga dhaantayn miyay dheragtaa dharka rigada ee rabo alkumay ee raguna dhigay riixi mayside raysa maalyahow hayse soo ridin horaadkaagiyo horaad ina weyn wax la huurshaba maalin hawleed hareer laga arag leeyahay xoolaha marka ceelka la shubaya muddo marka la shubo hooy baa la yidhaha waa la yar nastaa nasdiibaba ninkan maanta uu waayo hakadba waa la gelin waayay markaasuu leeyahay war maanta hawshu way adag tahay buu leeyahay hawshu way adag tahay geela fara badan buu leeyahay wuxuu weey mashmashiiqsigu afka leexintu geela markuu sidaa biyaha afka u geliyo muddo markuu nuuguntu ka soo saaro sidaa iskaga daadiyaa iyo waa mirtii xalib la soo miriyay aw soo cunay buu leeyahay ugu jeedaa taas wuxuu ku leeyahay haddaan dhidibada dharaar iyo looga dhaantayn haddaan looga heesin miyay dheragtaa geela hadduu markuu biyaha cabayo haddaan loo heesin miyay dheragtaa geela marka loo heeso ayuu dhergaa buu u jeedaa wuxuu leeyahay darka rigada ah ee rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi mayside raasamaalyahow hayse soo ridin horaadkaagiyo horaad inan weyn wax la huurshaba maalin hawleed hareen laga arag buu leeyahay wuxuu ku leeyahay darkan rigada darkan maaragtay aan dhignay ee raggu sameeyey rabbina aqbalay rogi maysid oo riixi kari mayside hayse soo ridin buu leeyahay ilaahay baa yaa aqbalay annaguna waan samaynay buu leeyahay wuxuu leeyahay horaadkaagiyo horaad inan weyn geel afarnaas buu leeyahay labada hore xagga caloosha xiga waxa la yiraahdaa horaad baa kuwana dambeed baa la yiraahdaa marka uu leeyahay horaadka gabadha iyo horaadka geeluba maalinta hawl markay ku hawshoosan yihiin dhinaca laga yar arag buu leeyahay saas markaas uga yar dusinaya heesta moogta taradaaba diiradaha qori degta loo suray taradaaba diiradaha engegan loo daloosho daba tegay taradaaba la isku dooxo la isku wada dilay wareero ildheer soo wareergo haddaan loo orin waa ugaadho way irdhowdaa ninkan qori wahaysan markiiba geela waa laga dhacayaa wuxuu ku leeyahay qoriga aan degta un ku hayeen dhigi laahay waa daraadaaba iyo reeskuuda dilayaa buu leeyahay waxa weeyaan qaar baa biyadiid xoolaha ah marka darkiiba ay dul imanayaan way iskaga tegaysaa waa balfaysaa ceel kaloo halkaa laga shubayay tegaysaa way soo wareegaysaa soo wareeg buu leeyahay kulli halkan un baad ima doontaa buu u jeedaa haddaan loo orin waa ugaadho way irdhowdaa wuxuu ku leeyahay haddaan loo heesin sida ugaadhay kaa didaysaayo way kaa irdhowbay kaa baxsanaysaa laakiin marka loo heeso way soo dhawaanaysaa oo kugu soo dhawaanaysaa buu leeyahay tiroy naga toos oo ha naga tegin oo ha nagu tuma buu leeyahay dheragtee biyaha ka toos buu leeyahay oo halkaa fadhiisa buu leeyahay geel waa la fadhiisaa kolbayntii hore masooda hadgana keeyu samaala wuxuu yidhi sidii shinni dhagax oo dab lagu shiday maygu shirayo maygu shurug yidhi shinnidu marka maaragtay malabka meesheeda loogu tago way dadka shurug bay ku soo tiraan anna wuxuu leeyahay geeli darkii maygu soo wada hormaday oo shurug maygu soo yidhi buu leeyahay hadee marka aan ka gaarsiiya biyihiisa aan u dhergiye buu leeyahay jeeroon wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato layma qaayibo ilaa mogta han wada qoyo oon ceelka marka
markaan waraabinayo dharkaan wada qooyo haddii xarxaragoonaya dharkiisa iska aan qoyno is ilaaliye isma ilaaliyo waan ceelka waan isku dhex tuuraa buu leeyahay markaasaa la gartaa buu leeyahay si fiican geela u waraabinaya buu leeyahay beedka u dambeeyay wuxuu ducay wuxuu leeyahay darka ceelkow maalin dabadeed daruur hoortiyo doog lagaa raac oo lagaa durug wuxuu leeyahay wax badan baan ceelka u soo aroornay maanta fadkiyo roobkiiba maanta da'aya mar hadduu roobku da'ana ceelkan haddii dib ugu soo aroori mayne xareed iyo barwaaqi iyo harahoo noo buuxsamo ayaan ku ducaynayaa buu leeyahay halkaasuu geeli ku soo joojay heesawleedkiisii qaybta kalena waxa weeyaan heesawleedka maaragtay durduurta geela durduur waxa la ama rakaadka ama maris saddexda eray waa la isticmaalaa durduur rakaad ama maris waa geela markaa kolba intii maaragtay hormada meel baa la fadhiisiyaa hadduu boqol geelaa kolba toban loo soo sii deynayay boqol kuba markay dhammaadaan ayaa haddana dib loo dareeriyaayo tii markii hore biyaha ka bogan weyday ayaa imika si fiican ay uga bogota la doonaya markii hore biyaha yar balfaysay si fiican u dherigta la leeyahay oo geeliyoo tugan oo halkaa sawirkiisu yahay waad arkaysaa wuxuu leeyahay marakaad buu isku soo rogay ana rubadkan la ruuc leeyahay hay dul joogine tii durduurtaay tii dafay duro jidkii dheera waynu jeexiye waynu jiidane jiija leeyahay marakaad buu isku soo rogay ma mar labaad buu isku soo rogay ana rubadkiyo la ruuc leeyahay ana nafti iyo iyaan la ruuc leenayaa buu ku leeyahay waan daalanahay buu leeyahay tii dheregtaay ful buu leeyahay ilaa reerihii wadadii dheereed qaada buu socda geelow soco buu leeyahay jidaada xidhxidho kaaga naga fulay in fogaanayn foodha goban iyo faataxaan faray sool inaad mari sodon inaad qadi oo sidii noqod saabiyaa ku caab siino sabaalayne sareeya hajaan sowma sara kaco wuxuu leeyahay jiidada xidhxidho diyaargalow buu leeyahay gaban waxaa la dhahaa ina keena geel jirkaa marka inuu keena geela u foorfooriyo oo maaragtay iyo faataxo iyo ducaan faray buu leeyahay geelu halkaa ka fulay buu leeyahay inaad bil iyo bari qadi doonto oo cadceed kulul ay ku hay doonto oo 30 qadi doonto ayaa kaa dambayse geelow imika uu sii dardaarayo biyaha saa ku cab buu leeyahay kolley 30 maalmood ama bil iyo bar baad qadi doontaa buu leeyahay siino buu leeyahay sabaalayne sareeyaha jaan soo masara kaco waraabine muna darka kaba sara kacayn buu leeyahay dee muxuu jeedaa buu leeyahay geelow qaybta kale waxa weeyaan qaybta heesaha heesaha caraabaha geela galabtii geela marka aroortii marka buuraha ama dooxada lagu sii daayo kala baaha marka yare casar gaaban tahay ayaa loo heesaa markaasuu ayuu mid buurtii ka soo dareerta mid kaymi ka soo dareerta markaas halkii looga heesay ay ku soo dayaacayaan way garanayaan markaas iyo xaqii reerka galabtii loo caraabinaya caraaba la yiraahdo marka geela la hooynayo galabtii reerka lagu hooynayo taasoo kale weeyaan caraabaha dheer caafimaad iyo caana kugu gale kasi caraabaysa candhada saa usii lulmanayso caana fara badan ha ku gale buu leeyahay gaani galabtii gurmooy go-an iyo geed ma loo koray galabtii wuxuu leeyahay geed ma loo gooyo marka inta geedka loo fuulo meelaha geelu gaari waaya gudin loogu soo gooyo markaasaa dhulka loo soo dhigaa markaasuu cunayaa geedihii dhaadheeru gaari waayay gabal dhacaybay gabataayo sida gorayada geed ku maran tahay hadhaagaago hebla maqan iyo hadhuub lagu tabay waa habaar weyn duqii doobtii doobirta lahaa ma durbaansaday anna dalabtii doobirta lahayd ma la dabagalay marka loo heeso qaar baa soo dareeri waayo kaymaha kusii dhex dhuunta taasoo kuli sidii gorayada geed kusii maran tahay ma soo baxaysa buu leeyahay gabalkiiba gaabto gaaraniijiyo gurayska ag tegay sidii haad kacay oo hilba ogaa goor habeennimo heeda dawyo xayla guud weyn xidigoo dhacay xilma kuu yimid oo ma lagu xigay oo ma la xilbaxay geelu galabtii gaan iyo irmaan iyo galoof iyo rimay ma isku kala guray anna galabtii gaajiyo haraad ma isku kala guray
meel ka guuray meel kale meeshana ku abaarsatay waa la sahan tagayaa waa loo soo helayaa meel barwaaqa kadibna waa la guurayaa marka meel barwaaqa lagu guuray markaas oo kaliya weeyaan wuxuu yiri saddex maranay saddex ma ogtahay in sibraar qoyay oo sangacayilay oo rag sara kacay waa tan soogane sawaxayse suub mageeda oo masahanba oo ma socodba waa la guuriye gobaad naasaha galaydh xagatiyo geedka koogow wuxuu leeyahay saddex maranay saddex ma ogtahay sibraar inuu qoy sibraar waxa la yiraahdaa haragan yare riyaha laga bixiyo ama kodha la yiraahdaa iyo sibraar waa isku eegyihiin marka caanaha lagu shubana waxa la yiraahdaa kodhe marka biyaha lagu shubtay raggu biyaha ku qaataana sibraar baa la yiraahdaa kaas marka wuxuu leeyahay waan sugaynaa sawaxaysa waxa weeye qaylinaysa waxa la leeyahay geela iyo lodaba geela waaweyn ee horweynta la yiraahdo reerku haduu waa halowsiyo caawa oo bari arootaan waan guureynaa la yiraahdo geela iyo halaha iyo loda waaweyn baqaar baa garan jiro ciil jire gaydha xagatiyo waxa weeyaan waa laamo xagta geelu haduu markuu candhada waaweyn irmaan yahay haduu kaymo dhex maro candhada ay kaymo ka jaajeexaya ka leexi baa la leeyahay waryaa ka celi oo ka leexi baa leeyahay arankaagiyo arlibaxba arooryada hore uubatayn jiray ereyga uubatow asalkii waxay ka timid marka masalan xoolaha halaabaan ee habeenkii la waayo ayaa dadku afarta jihaba u raadiyaan habeenka afartii jiho kamid ah baa soo helaysa jihadii markay soo heshay yaa saddexdii jiho kale de kaymaha iyo dugaaga iyo dhuxdaas ay ku hawshaysan yihiin si maaragtay loogu sheego oo message loo sheegayo weeyaano ama buurta inta la fuulay iyo dab lagu shidi jiray ama caroog baa la qaadan jiray oo waa la afuufi jiray ama dumar baa uu watayn jiray oo xoolihii waa la helay soo noqday baa loo jiray ereyga uubato sidaas kale ay ka tahay marka arankaago afti daaqayn adimada iyo uurka hoos iyo afka ka cadhow aftin waxa la yiraahdaa meesha dhulka banka cad ah iyo dhulka geedaha li halka iska galeen iyo aftin la yiraahdaa imika halkan jufa micdeer oo kale ku taalo aftin meel aftinta la yiraahdaa ku taalo waa halka buuraha iyo banku iska galeen baa la yiraahdaa hadayna dhulka daaqayn adimada iyo afka ka cadhoobayaan buu leeyahay oo xagga banka hore ay tagaan arambulado sidii bari dhowr bari carabiyo badda laga helay arambulado busta mahuwaday waa horweyntii markuu hawd galo waraaba hurdiyo hada kicin jiray ka ereygan busta waxa la yiraahdaa hadii imika googa ciga lagu yiraahdo nirita yari hooyadeed halkay ka weyntahay sheeg hadii lagu yiraahdo maxaad sheegi lahayd marka waxa la yiraahdaa waa halkay kaga weyntahay waxa weyn waa dhogorta nirteen markay dhalato iyo hasha weyni meesha nirtay kaga weyntahay waa dhogorta marka wuxuu leeyahay busta mahuwaday buu leeyahay buste mahuwaday buu leeyahay geela xoolaha horweyntii markay xooluhu fara badan yihiin shaqar fara badan bay sameeyaan markay kaymaha iyo meelaha marayaan libaaxu habeenkii iyo markay dugaagu markuu shaqeysto habeenkii kaymaha waaweyn maalintii seexdaa ku dhunta meel dooxiya oo dhir badan meesha haday garab maraan libaaxii bay kicinayaan buu ku leeyahay maxana shaqadan faraha badan leh ayaad ku kicinaysiin buu leeyahay ta kale waxa la heesaha daajinta geela baa la yiraahdaa geelo daaqaya meesha barwaaqada waad arkaysiin isagoo wada fororo waad arkaysaan wuxuu leeyahay hadba laba geed ki harweyn oo hadoolina raac hadoolid waxa la yiraahdaa geedka weyne harka weyne harac baa la yiraahdaa hadoodil baa la yiraahdaa damal baa la yiraahdaa saddexda ereba waa la yiraahdaa geedka harka weyne hadoolina raac meel umaya helay oo mid kala miray oo marooriyo geeda mulayale marmaroojay imika ereygan maroor kelmadan maroor ama xangeyda la yiraahdaa waa isku macno oo imika waxa laga sanayfo laga keenay imika hadaad hotel fadhiisato koob sharaab lagu soo shubayaayo bahal yaro tuumbaha oo yaa la soo dhaxgeliyay lagu nuugo annagu hadaba yaraantii iyo dadkii hore waxay ku geedka maroorta xangeyda reentay soo goostaan ayay dhuuxa ka saari jireen markaas ay caanaha mardhayday ku cabayaan mar qaybta ciirtay ku cabayaan ama waa la isku darayaan xambaroor baa la yiraahdaa ciirta iyo dhayda marka la isku daro xambaroor baa la yiraahdaayo marka la isku daray markay caanaha ka dhergaan ayay kolba ku yar marmarinayaan sidii maris durduurti geel oo kale ayay kolba in yar ku noqonayaan way ku yar xaashayaan mar saas oo kale sidii bahalkii baabushalaha habeedin ogey meel banaan iyo booris laga daay geel waxa weeyaan meesha banaanka
wuu gelgelin baa la yidhahdaayo wuu isku rogrogaa dameeruna waad aragteenoo gelgelinta isku rogrogaan laakiin geelo hadduu naaxo inaka yaree geel jirkaa waxaa la odhan jiray waa rashaasi ama awrkaasi una gelgelintaa fadhiisana ka ilaali hadduu gelgelintaa fadhiisto uu sidaa isku rogo kuruskii weynaa ayaa dhulka tegaya isma soo rogi karo markaa waa in dad lagu qaylo tagaayo dad soo roga waa in la helaayo dad weyn rogaana geela markaa gelgelinta ka ilaali baa la yidhaha markaa geela dhaa isrogtaa ayaga guunka ay gooshiyo gaanigu hurdaan goray mira tahay markuu himirada hareeriga cuno ayada guunka dhulkan kaymaha ee dhirta badan leh ay gooshi waa libaaxa didig gaanigu hurdaan iyo xaaskii bala iyo hurdaan goray mira tahay halkaasaad miranaysaa mir waxaa la yidhahdaa xooluhu marka habeenkii ay erig wuxuu asalkiisu ka yimid xooluhu marka habeenkii lasoo hooyo ayay markaas la seexdo ayay xerada intay ka boodaan ooda jebiyaan ayay dooxyada ama tigaad bay soo cunayaan ama beeray soo cunayaan marka mir baa la yidhahdaa xooluhu marka saqda dhexe ay wax soo mirtaan ayaa la yidhahdaa mir baa la yidhahdaa eriga mir baa la yidhahdaayo ku himirtiyo waa dhirta weeyaan hareeriga cuno geedaha dhirta cuno buu leeyahay